iyadoo shalay uu ka dhoofay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyr oo maalmihii lasoo dhaafay u joogay dhismaha galmudug ayaa durbaba waxaa soo baxay tabasho kasoo yeeraysa qaar ka mid a beelaha galmudug suldaan maxamed suldaan muuse xaaji barre lugalox oo ah suldaanka guud ee beesha sheekaal ayaa waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay afduubtay masiirkii beesha uu hogaamiyo isagoo caddeeyey in dowladda soomaaliya ay saxiixa cusub keensatay isla markaana liiska saxiixayaasha laga saaray isaga oo muddo dheer saxiixa u soo ahaa beeshaas. Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha sheekhaal suldaan maxamed suldaan muuse xaaji barre lugalox, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhacdo la yaab leh oo galabta ka dhacday xarunta aan ka deganahay magaalada dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka galmudug, taas oo ay odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha galmudug ku xariisnaayeen muddo badan oo anigana aan ka mid ahay. Galabta waxaa dhacday in ay na soo wargeliyaan guddigii maamul samaynta ee galmudug oo ay yidhaahdaan guddigii galabta waa inay isugu yimaadaan odayaasha hoolka weyn oo shirka oo ku yaalla shirkole meeshaan deganin. Markaan isku diyaarinayna inaan meesha aan aadnana, waxaa dhacday in oday ka mid odayaasha aan aniga dhaqanka u ahay, odayga suldaanka aan u ahay, in la keenay oo isla markii la sawiray oo isla markii la siiyey, maxaa la sheegay warqadii la siiyey, muxuu ay sheegeen annagana la siiyey oo kale, taasoo ka turjumaysa inuu yahay saxiixa isagana. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay aan weydiiyey maamulkii markaas socday guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta mudane cabdinaasir, wuxuu si cad igu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aana saxiixa aan noqon, laakiin lagaa wareejiyey, wuxuu yihi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay oo weliba ugu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayay arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee. Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mise dibbaa loo socdaa? Ra-iisul wasaaraha haddii ay noqotay inuu faraha la soo galo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa, oo aniga mathalan aniga beeshayda ayaa isoo dooratay aabbahay suldaan ahaa, aniga suldaan noqday, intaasu sanaan aniga wax soo saxiixayay, saxiixa qarankan ka mid ahay, 135 ka mid ahay, in maanta la yidhaahdo saxiixihii 105 ku jiray, saxiixii galmudugna ahaa, in laga saaro la yidhaahdo ninka ha lagu soo bedelo, ayaan daraayay noqotay intada la-eg. Qofka qof wuu wakiilan karaa hadduu mar u baahdo, laakiin mar haddii isaga uu joogo uu mustaciil ku yahay meeshii, waxaa waajiba in shaqadiisa u madax bannaanaado. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo samaha jecel iyo dowladda federaalka iyadaba in aysan ku kadsoobin arrimahan oo kale. Haba yaraatee wax soconana maaha, wax la aqbali karana maaha in suldaankii beesha soo dooratay oo suldaankeedii ahaa oo saxiixii ahaa inta laga wareejiyey nin ay niman siyaasiyiina wataan oo qaarkood aan daninayna oon ognahay oo in badan afka lagu hayay in la keeno oo weliba la keeno waqtigi ugu dambeeyey, last game-ki ugu dambeeyey la keeno, daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo annaga naloola baaqay oo layidhi soo baxa oo galabta imaada waxaa idin bilaabanaya shirkii, waxaa laidin bilaabayaa simnaarkii, in inta la keeno odayga la keeno la yidhahdo waa keen odaygii, ee isla maqribkii in la yidhaahdo odaygan ayaa saxiixi, adiga saxiixi ma lihid suldaan, oo sababtuna ay tahay annaga waxaan ku soconnaa amarkana waxaana soo siiyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed mudane khayre. Waa arrin aan aad iyo aad ula yaabnay oon ula anfirinay, mana ah midaas mid suurtagal noqon karta, haddii ay dhacdayna waa mid aan laga aqbali doonin. Haddaysan dhicin oo loo saaraya si ra-iisul wasaarahan ninkii u saaray ee askale oo ah guddoomiyaha guddiga maamul samaynta doorashooyinka mudane cabdinaasir, isaga geelle asaasi waadax iigu sheegay. Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka aqoonyahanka iyo dhaqanka beesha sheekaal ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid wax u dhimaysa dhismaha galmudug loo dhan yahay, iyagoo oo fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dowlad goboleedka galmudug la sameeyey in ay weli sidii ay mowjeeda iyo si kasii xun ay ku socoto, oo ay midda tani ay tahay middii ugu sii darnayd, sababtoo ah waxay gacanta la gashay dhaqankii Soomaaliya ee ay qabiilooyinku lahaayeen waxay la gashay gacanta. Marka waan soo gaabinahayaa, waxaana cabiruuf garaynahayay in uu yahay
سلطان كجود أبشة شيخالات أو دن صحيح هذا إنه أسوي هاي وصراحةين نكلا أوسك كثيرين أما هاد شوكتو راس جمبوري أما هاد شوكتو راس عصير أما هاد شوكتو ماشلي لو يعده وحوي السجع يا شيخال كمسؤولة مسؤولية سلطان كقبيل خاص السجع هو سلطان كجود وحمرك دفتر على كل شيء جينا مصر ما سوق يدبات هذا ما تتاجر يدب كجرو وح مسؤول كه أبى بيش سكول عايشه دور دفتر على كاتس مسؤول كه بأي سبب أنا قد أقنع كي يقال سو بحي سومالي دبا أدون كان وح كجرو دقبة كجرو بيل والبابا دقن إلى لا إيه دقن كده لو تحقليه لكن قف بسوق بسنة ودنتي إذا أكده أركي دول ذا نشيجنا أوح معنا في اللي قبله حنشيجينا دول الصومالي فدرالك قاب كعاون نقول اسمه أنا قب بشر اللب جاءه وقاب عزر نمئه أسلو يرهد وسارها وبيله الله كل مي ويري إن شقاش وكوبا لو شغال كوبا هم بالير لو كل ما يجري بل الوزارة وحكرمنا فعلك أنت أصل أي كسم أي شغال أي كسم أي شيء أبا ومعناها دليش أنت أصل أي ودليل أي وحكي شو جينا فدرالك مركا أنا ووحان دولت فدرالك هي أنت خش غاله لسمها قلم ذو وحان أقويسينينا أنت بينا لك جلي حقوق ضيذنا الوطن طي dad aan ma taqaanaa danaha iyaga iyo dadkayaga anagu aan soo xulanay aan soo bixinahayn ay rabaan ayagu inay qortaan warbaahinta iyo dowladda faadaha u sheegayna waxa kale oo ii haray anuu nabadoon baan ahay ximin kamid ahaan ahay ximnaha wadanka ee maamulka wax ku leh waa tagay gundiga farsamadan u tagay waxaan iray hadii suldaan saxii hayna maxamed muusal walow waxba suldaan noo ah hadii oo dhaqamay saxii hayna ninka anuu aan keensaday ana saxiixan haya waa laga qoray waan jawaab dhan lagu soo celin waxaan u maleeynaa qaabkii hadda ka hor cadaada ka dhacday oo kale in uu samareeb ka dhacay nin baa qabiilkii xilka siiyay maalintii jimcaha baa lagu dhawaaqayay salaad jimcu aaday intuu muqnaaba ninka lagu qoray Hassan Sheikh Abubakar Shabelle TV Lusamareeb.